أحمد مدوبي وقدوميها دقمذا كسمايو وي قدومي حد دقمد الله قبل كجدو علي كدي محمد يا سيكل ولا قاعد لي يا رماها دور شوين كقبل كجدو قدومي هاي واحد وشاقي المدحونا حد شو بلانو سانجو آن كجاري كرين أرماها دور شوين كقبل كجدو قدومي علي كدي يا شاقي المدحونا حد شو بلان ويا هاي الشخص قدومي كا دقمد كسمايو عربا إن ماشان شركة نغن وكسب سي هاي أنا أوغا هذا warar bariyahan baraha bulshada la saddex maray ee nin loo soo dhiibay maqaar saar ah waxna aanan goynin waxaad ogtihiin doorashada Soomaaliya waxa ay soo yimid shanta madaxweyne goboleed iyo madaxweynaha qaranka waxa sidoo kale la horgeeyay baarlamaanka waxa lagu galay heshiisyo badan meelo badan oo ka mid ah dhoso mareeb 1 2 3 baydhabo muqdisho wax intaas oo dhan oo beesha caalamka intaas ku joogto ka ahayd wuxuu qof iyo laba iyo ka hadli kara maahan waxaan rabaa inaan ama aan la hadlayaa shacabka gobolka gedo waxaan idiin sheegaynaa shacabka gobolka gedo iyo sidan dareen gelinin tashuushna iyo sidan ku furin walaacna iyo sidan ku furin waxyaabaha warxuma tashiilka ama saxaafadaha ee axmed madoobe uu dhaqaalaha faraha badan ku bixinayo horaa idinkugu sheegay axmed madoobe waa gudoomiyaha degmada Kismaayo weey madaxweyne gobolka gedoona ma astaahilo mana u noqonayo gedana waxa iska leh shacab karti leh adeeg badan dadnimo leh qadiyad leh qadiyadooduna aan lagu soo loodin karin shilimaad iyo wax la mid ah laakiin bal waa laga yaabaa qaar ciro kale in laga helo waxaan rabaa inaan u caddeeyo axmed madoobe wuxuu isbahaysi leeyahay dani waa maamul goboleedkaas Puntland waxaa hadda degmada aniga hadda aan ka hadlayo joogo hub iyo gaadiid asaga uu u gaday in lagu dhibaatay shacabka gedo balse waxa ilaahay maadiya cid walbana rabnaa u sheegno inaan anaguna leenahay isbahaysi inaan leenahay saaxiib doorashana aysan Soomaaliya ka dhacaynin xildhibaanna uusan fadhiisanaynin aqalka baarlamaanka ilaa gedo arrinteeda meel waafi ah la dhigo shacabka gedana si xor ah ay isugu doortaan garbaari waxaan idiin cadeynayaa idiinna ballanqaadaynaa in aysan gedo doorasho ayadoosan ka dhicin inuusan xildhibaan fariisanaynin maxaa la dhihi jiray golaha baarlamaanka Soomaaliya maanka kuma hayaan waa maalaawayaal calooshood u shaqaysayaal weeye wax yar oo hoos oo aragtidooda ay ka hadlayaan fakar hoose istusayaan laakiin isbahaysi intooda ka ballaaran saaxiib intooda ka weyn walaal intooda ka macaan ayagu waa laga yaabaa inay hayb qabiil iyo wax isku raaraacaan laakiin anagu Soomaalinu aan ummadda ku raacnaa xildhibaanka laga soo doortay Hirshabeelle ma fariisanayo iyadoo gudaha xildhibaanadeeda soo fariisan midka laga soo doortay Koonfur Galbeed ma fariisanayo iyadoo gudaha xildhibaanadeeda maxaa dhihi jiray ay soo fariisanin midka Galmudug laga soo doortay ma fariisanayo iyadoo gudaha xildhibaanadeeda soo fariisan ninka intaas isku haysto ninka loodin garo waa kee adar safiina lagu yiraa iyo fidna lagu yiraa nin rabo doorashada inuu dhamaanayo og waqtigiisa gabagabayaa og tagahayo shilimaad yar dadka weydiisanayo yuusan adiga maxaa dhihi jiray yuusan ku hoojinin waqtigana ka dil axmed madoobe gudoomiye degmo garbaareena kuma helaysid sidaan madaxweynana uguma noqonaysid gudoomiye degmo Kismaayo tahay gadana ma dhacayso intaad xilkaas inaad adiga maxaa dhihi jiray kasoo dhex muuqato warqadaadana ka shaqeyso runtana ku sheegayo gada kuwa joogana waa anaga kuwa hadda haystana waa anaga waxaa kuugu filan kuwa kula jooga maanta inay ku dhahaan gada ma tagi karno inay gada adeerra kaaga soo horreeyo been baad isu sheegtay beel caalamna wax kuma qaban karto gadana wax kaagama qaban karto dadnimo haddaad leedahay Kismaayo aad xore bu'aalaad qaban lahayd nin bu'aala qaban ayaa gado miiri inuu ka qabsado rabo waxaas wax dadka loola imaadana maahan wax ay shacabka gada aqbalayaanna maahan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibada walaalaha mowqifka adag ka qaatay arrimaha gado gado waxay la mid tahay gobollada Soomaaliya marna xuquuqdeeda ma la duujin karo xaqeedana laguma tuman karo aanan magan looga ahayn axmed madoobe aanan magan looga ahayn guddiga doorashada aanan magan looga ahayn waa dastuur weeye sharciga qabo dastuurka qabo gobolka gedo ayay doorasho ka maqan tahay ninka ku fakarahay doorasho in xildhibaanno hadda haya soo dhaan soo raacaan adeer wax badan oo isku daydaan bad celin lahaydeen middaanna waa mid aad ku ceeboobi lahaydeen axmed madoobe waxa uu wado oo hadda waxaanu saxaafada la baalkeenaya oo anagu waan fahamsanahay waana ognahay waxaa heshiis lagu gaaray golihii wasiirada ee garbaare loo soo direyna ay qaateen loona geeyay ra'iisul wasaaraha warqadna uu ka soo saaray yuu rabaa inuu daamaro oo maxay tahay
labada xubnood oo loo gudbiyey oo garbaare loo gudbiyey rabaa inuu ka boodo oo maxaa la dhihi jiray ninkii hore guddoomiyaha meesha ka abuuro inuu ku soo celiyo guddoomiye mana kuu soconayso lagaamana aqbalayo qof siyaasi ah oo adig kaa socdana gada dambe cagta ma soo saari doona hadduu ilaah yidhaahdo kuwa meelaha fadhiyo oo masaakiinta ah oo maxaabuustood meelaha ku haysato marka hore waxay u fasaxnaayeen xaasaskooda inay imaadaan laakiin wixii maanta ka dambeeya baan baan saarayna hadalka guddoomiyaha degmada luuq iyo waxuu ku soo aadayay xilli khilaaf uu ka taagan yahay qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee degan doorashadeedu loo asteeyey magaalada garbaxaar iyo xarunta gobolka gedo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.